Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh kusoo dhawaada bandhiga Shaaribo show oo xilligan oo kale aad halkan kala socontan bandhiga Shaaribo show mar walba aad ka helaysaan wararka gudaha iyo dibadda maxaa ka dhahsoon oo caalamka ka dhacaya qasatan dalka Turkiga oo wadiisu soo lixaasinayso ayaan ka hadlaynay habeenadan oo idil aan waxa rabnaa insha Allah biinillaahi kariim inaan ku soo qaadano sirfa katay nin janaal ah oo ka tirsan ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo lagu magacaabo General Nuurani oo dowladii hore dhexe ee xilligii Maxamed Siyaad Barre janaalnimada qaatay oo aan ahayn dadkii dambe oo janaalnimada lagu siiyay beelaha ama dowladii hadda ku meelgaarka ahaa ama Xasan Sheekh iyo Farmaajo ay siiyeen hayna oo ahaa dadkii hore oo generaladii hore ahaa ayaa ninkan wuxuu ku waramayaa asagoo sheegaya arrimo badan ka hadlay oo wuxuu leeyahay aniga hooyaday waa qabiilka madaxweynaha Farmaajo waa mareexaan waa reer diini marka waagi hore 1991 waan la gaaday Xasan Sheekh iyo waxa hadda ciidan aruursaday xoog badan oo ishaysta xoog iyo Shariif Sheekh Axmed balse wuxuu leeyahay xamar waxa ku awood badan qabiilka Abgaalka qaar ka mid ah oo yahay Agoonyarka ama harti Abgaal oo Sheekh Shariif uu ka dhashay oo wuxuu leeyahay nin la yiraahdo Sanay Cabdulle oo taliye ah oo guutooyinka ciidamada dowladda federaalka qaar ka mid ah haysta oo shabeellooyinka jooga shabeellaha dhexe iyo shabeellaha hoose ayaa meesha boqolaal technical haysta iyo kumankun ciidan ah oo haddartaan Sheekh Shariif ayuu la jiraa buu leeyahay marka dadkii waxaan ugu digayaa buu leeyahay inaan la gaadin sidii 1991 iyo kale oo kab weyde la waayin oo nin gaari shidaal ku shubta la waayin maantana arrintu meel aan ka baxna ma leh buu leeyahay marka sir fara badan buu ka hadlayaa wuxuu ku leeyahay qabiilka Xasan Sheekh waxaa ka daran ee wacaysilaha loo yaqaan Abgaal waxaa ka daran buu leeyahay harti Abgaal ama Agoonyarka marka waxyaalo badan buu sir u bixinayaa dadka noocaas ah marka ciidamadii ku jira oo saraakiishii hore la soo toobaray oo cashuurtii Soomaaliyeed wax ku bartay ayaa ku jira ninkaani marka sheekadan wuxuu uga sheekeynayaa hotel ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho rag la degan ayuu uga sheekeynayaa oo ka duubay oo isla dadka uu ka hadlayo ah oo uu leeyahay abtiyaashii weeye ama darood ama mareexaan marka dadkiiba ka duubay dadka qaar wadaniyiina ku jira oo saxaafadda nala soo wadaagay marka insha Allah bidnil kariim arrintaas aan isu sii deynayaa mar dhow haddii ilaahay oo idmo sirtaas subscribe si sarta channelka bandhiga Shaaribo show waxyaalo fara badanna waa idin soo wadnaa ilaahay hadduu idmo hadii ilaahay idmo janaalka uu hadlayaa dhageysigaas wuxuu qaadanayaa 6 daqiiqo iyo barka uu soconaya 6 daqiiqo iyo barka koobkiina shaaha uu soo qaata iyo qaxwiina bal ninkaasi wuxuu ka hadlayo in isuu dadku kala saarayo iyo isuu u leeyahay inaan mar dambe qaxanno marno sidii 1991 waxaana barahayaa dadkayga reer xamarka ah iyo mareexaanba sida miinooyinka loo sameeyo sida miinooyinka loo furo iyo sida la isu qarxiyo sirti aan helay bandhiga Shaaribo show helay oo ninkaasi General Nuurani lagu magacaabo
oo u dhashay dadka reer xamarka ah qaateen xilligii dowladdii maxamed siyaal barre jiraannimada kana mid ahaa taliyaashii ciidamadii kala duwanaa ee dowladdii soomaaliya dhexe xilligii sagaashameeyadii ka hor soo maray ayaa ka hadlahaya oo leh aniga iyo abtiyaashay ma rabno oo mareexaan reer diini ah in aan qaxno in aan la gaadin sidii hore oo nimba nin uusan meel ku weynin bal waa idiin soo sii daynahayaa dhegaysi wacan haddii uu ilaahay idmo lana socda bandhigga shaarib bashow haddaad ku cusub tahayna subscribe ka saaro haddaba waxaa sugtaan oo caawa iga sugayseen waxa weeye barnaamijkii sirta ahaa ee dhegaysi wacan iyo cid hor istaagi karta iyo ayuub hore u ahaa
haddana waaba ka sii daray oo ayaan dhexdaas xataa muuse suudi dowladda isqabtay markaasuu maartay 640 nin ayuu furunta ka soo saaray oo wuxuu soo dejiyay balcad qaarna magaalada muqdisho soo geliyay wasiirka arrimaha gudaha ayaa u tagay oo habargidira iyo saraakiil boliis iyo dad loo diray wufdi ayaa u tagay wufdigii u tagay oo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga uu ku jiro oo abgaal xataa wasiirka amniga abgaal intuu baabuurta xabada karin horta iyo hubka ka dhigay ayuu yiri idinkoo hub la-aan ay la hadlaysaan haddii kale waa idinkoo dhan dabka idin saaraya markaasay ogolaadeen inay hubka ku wareejiyaan markaasuu la hadlay wuxuu yiri magaalada xabar 5 askari oo ciidankayga ka mid a ayaa magaalada muqdisho ayagoo habeennimo iska dhex maraya ayaa boliisku qoryo ku qabteen markaasay qoryihii ka qaadeen 5 qory haddaana hadda la ii keenin wasiirka arrimaha gudaha iyo saadiq john nin la yidhaahdo jenaraal oo saleebaana labadaba wuxuu yiri inta dhashiika ay wataan iyo hubkooda iyo ayagaba meeshaana ku xiranayaa markaasa wasiirka arrimaha gudaha xataa waa xiranayaa buu yiri markaasaa la berberiyo la yiri mu wasiirkii amnigaa baryaayo afgaarsanyihiin or meesha ay ugu aadeen uu yiri maaragtay maaragtay wasiirka amniga iyo taliyaha boliiska ee gobolka banaadir iyo wixii dhashiikayaal iyo hub ay wateen hadaa intaa qoryo ku foorar sida hubka ka dhigtay inaadeen waxay aadeene maaragtay xamaraa telefoon laga wacay waa balcad hadda meesha la jooga balcad 30 km waaye xamaraa muqdisho ah telefoon laga wacay waxaa la yiri wasiirka maaragtay arrimaha gudaha wacaya wuxuu yiri 5 qori oo ruuska si looga keenaya oo bacdoodii ku jira iyo santuuqyadoodii hadda baabuur degdeg ha la soo saaro 5 la keenay santuuqyadii hortiisa lagu furay 5 qori waa kuwaanaaya layiri oo boliiska hadda ka hor ay ciidankaada ka qaateen nimankaa keliya cafi markaasuu yiri waa bixi kartaan waayahay marka wiilku waa wiil saas u kibray waaye oo maaragtay kibirsan waaye oo maaragtay sana somalahay xil jecelay xagashiyo boqnaha iyo xididada iskooyay mareegteeda xidhatoy xaqiraada badan iyo xiqdiga ku loogay xusuustaada dib u eeg